مدماني فريقنا خذنا فانولة يعنى النولة قادنين إلى خفكو قطنو أما خف أن خنين شكو هاينو أنك قصلا كسوب سنهي خران كانت سوينا يا نولو خورين أنك كوح خصب ضيال إنا نهي برنامج كان وإلى خصل أوكالة وبرنامج لو سو بي باشال وبرنامج لو سو بي فهمه وبرنامج لو سو بي عقدد إن لسكساره وبرنامج لو سو بي صومالي إنا كوميدوذو وبرنامج لو سو بي برصومالي إنا سعباد إستارتو وحالو قطة لقالدات كهبين كي مركين السنايان كريها أي جوغان إنا يحوغا أي إستغا خراحستان وبرنامج خراحة ورسيدين وانو سعلان وحانا عاور سنينا هدو إلهي رالك ديغو madaxweyne ahmed maxamed maxamud siranyo ayaa wareysi faaliyaha qaranka caawa ka qaada qodobadeena warkana waa kamid yahay bismillaahir rahmaanir rahiim ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo la yeelanay madaxweynaha somaliland ahmed maxamed maxamud siranyo magana madaxweyne ku soo dhawow marka hore telefishinka universal waa sanad waan ku dhawaa waxaa la soo gabagabeeyay shirkii dowladda federaalka iyo somaliland maxaa soomaali ka imisantahay soomaali waa wadan aanu darisnahay shirkii turkiga looga hadlayeyna ma ahayn shir soomaali iyo somaliland lagu heshiisiinayo ama dib la isugu soo celinayay wuxuu ahaa shir danaha labada dal ay leeyihiin looga wada hadlayay nidaam madaxweyne waxaa la sheegay maalintii wax un inaad talada ku leedahay laakiin habeenkii qoyskaaga ayaa maamula maxaa ka jira taasi waa iska hadal turadana aadmi aniguna fiidkii baa seexda haddiise qoyskeedu ay maamulaan waxay ka mid yihiin qaranka somaliland oo wax dhibaa ma laha mashaariicda wadooyinka waa la dardargeliyey mudan madaxweyne ma madaxtooyada loos keenay wadooyinku waxa weeyaan ilaha dhaqaalahu ay ku yimaadaan haddii ay madaxtooyada soo galaanna wax dhibaato ah ma lahan wasiirka madaxtooyadana waa nin shaqo badan howlkal ah mudanna hadday hoos yimaadaan wax dhibaato ah ma lahan siyaasiyiintu xafilkan siyaasadeed ayaa ka dhexeeya siilaanya ahaan siyaasigee ugu necab tahay anigu siraya ahaan waa faysal cali waraade kan guddoomiyaha baarlamaanka ah xisbiga wadanna madaxda ka ahna isagana waa lamid tiyaatarkii golaha fanka waxaad ku tirtirtay dikreeto madaxweyne waxaadna siisay salaadiinta fanka miyaad necab tahay anigu fanaaniinta ma necbi laakiin fanaaniinta iyo odayaal dhaqameedyaduba waa hadal kuneen sidaa darteed ayaan golihii martida madaalada waxaan ku qanciyay odayaal dhaqameedyadii fanaaniintuna guryahooday joogaan madaxweyne waxaad u muuqataa nin caro badan markaad carowto maxaad dareentaa taa dadku in badan bay isweydiiyaan laakiin anigu siiraaya ahaan haddaan carodo cidna ma garto digilan waxaa loo doortay cabdiweli gaas oo horay ra-iisul wasaare uga ahaa soomaaliya mana u hambalyeynin maxaad ku qoonsatay anigu cabdilaahi yuusuf ayaan ogaa maxay salaada doorto haddii wax codsan lagu dhihi lahaa maxaa codsan lahayd muddo dheer iyo labaatan sano ah bay qaadatay gooni ishitooga somaliland aqoonsigeeda in badan baana lagu daalay arintaas dadka somalilandna dad qancaya ma ahan balse anigu waxaan cusan lahaa in ummadda somaliland la qanciyo madaxweyne fanka waa jeclahaa tiri golihii murtidana waa xirta tiyaatarka fanaaniinta aqaladooda ha joogaanna waa tiri fanka aad jeceshahay waa mucee fanka aan jeclahay waxa uu yahay sida xeeskan dalkayga nimca fadhida Yeah.
كاسوق وها مدحينها سوماليلان أحمد محمد محمود سيلانيو وأكور السنة إني برامج كنا فعليها فما سنت أبدا مدحويني إذا ماذا أميسوم أو إذا ما نبض إلالين أودن كان الله كيني نبض إني سوى نبض إلهي باسوكي كرو دذال كنو وميشيسا وحاد أعضا مرمر إذا ماذا أميسوم إن أي شيل قلان أما بابور كودا بابور ما ديه كري ديور ما ديه كري ترين ما ديه كري بچاج مو إكا بازبا مو إكا بشكولاتي مو إكا سي سي أي بارت إله إكا أصاصوب سديني حدنا هو بابور آدي آد أعليز بادن سدح سدح بي إسكول السعودان سيدة لفهم ما عمل أوكي هاي باور كو أغره هاي هادو خف شيدو كلمات مكجيري هاي عليه كلا دحل الشيدة كان سدحاتنا لغو هاسد ميستيرويا marka waxaan dhigi karaa waa mistake waa khald bin aadanimada xataa ma dhigeyso ee xuquuqul insaanka ma dhigaayo amar waa dhaca oo waajibta amar ee baso idmiya oga kara hartu waa maya wax walba xaq allah waaye hadana waxa loo baahan yahay in jidkeeda la maro suspectiya loo baahan yahay qiimeena loo baahan yahay waxa loo baahan yahay apologies macnaheedu haday istaagaan oo qofkii Soomaaliyeed ee ay dib u geysteen horta ay qaadaan oo gaariga saaraan runtii wax la dhilay waxaan waa shil laakiin in qofkii meesha lagu oo lagu shiido hadana laga bartiireeyo xogaa waa waxaan u maleynaa in xataa in quruxda adduunka xataa maragti sidma kulaha kaas amisoom dad bay jirtaa waana jabsataa marka waxaan leeyahay waa wax aad iyo aad macnaa in loogu xumaado أرين وركاس كسابسن وحاينو هايا علي هيران علي هيران هاي قعم سعود كسو قليه قعم سعود أذي أمي سوم وي إلا إياهاتن دكو كل المقالب مقدشو أياكو ريسن سيدا أي أدح مشاحيان إذا مدى أمي سوم ودوين كووين إي مقالب مقدشو إذا مدني waxa ay sameeyaan waxa ay doonaan dadkana waxay u la dhaqmaan sida xoolaha oo kale waxa ay jirsiiyaan gawaarida hadda koor ayay ahayd markii ay toobasho ku dileen xaaskayga ubax haddi waxa kale ay sameeyeen dad ku dukanay masaajidka kilometir 4 ama lambar 4 ayay gaari jirsiiyeen ilaa yaatan cid wax iska weydiisay arintaas ma jirto sidoo kale waxa ay taxi jirsiiyeen oo watay nin muwaadin oo Soomaaliyeed sidoo kale waxa ay dileen naag xamila ah oo 9 bilood ah taasoo ay jirto ilaa ay haatan cid iswaydiisan ayna jirin dhacdadii ugu dambeysay oo ay sameeyaan waxa ay nin muwaadin oo maraya jidka ayay 3 gaari ay laayeen ayay jirsiyeen kii hore markii uu jiiray kii labaadna jiiray kii saddexaadna jiiray ayaana dib xitaa loo eegin arintaasi oo dadweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad ugu xumaadeen ayay wax isweydiyeen ciidamada Amisom xaggee baan kaga dacwoonaa ma laha oday dhaqameed aan kaga dacwoonno haddaba mid ka mid ah saldhigyada magaalada Muqdisho taliyaasha ka ah ayaa sheegay in ciidamadii Amisom ee jirsiyeen ninka gaariga uu ku qabtay xariyaale lana xisaabtami doono taas oo aan la ogeyn run iyo bintiis waxa ay tahay haddaba ciidamada Amisom dowladda Soomaaliyeed wax ma ka qaban doontaa oo ma la xisaabtami doontaa mase sidooda ayay ku noqon doonaan dibideysan Ali Xasan Aadan Cali Hiiraan faaliyaha qaranka TV-ga caalamiga ah Universal Muqdisho barnaamijka faaliyaha qaranka oo ah barnaamij aad iyo aad loogu soo shaqeeyay juhdi badan la geliyay ayaa waxaa hadda taagan dadweynaha maadaama barnaamijkan ay aad iyo aad u xiiseeyaan ama barnaamij aad iyo aad ay ula socdaan maadaama uu noqday waxaan rabnaa fikir ahaan barnaamijka faadiyaha qaranka sidee ayaad u aragtaan dadweynow waa fikirkiina arintaas ku saabsan waxaa inoo haysa wariyaheena abaydeena aamina macuu آمين معو فليتفضل أضو قرب ساركا وذي تسان كل راح برامج كفالية ها قرنكا أو مدوين كان دم بابا كسعودة تلفشن كو يونيفرسال الحفيس كيس مقدشو أيا ما انتو وحا نوص ورتقشي إنا شعب كصوماليات أما تدوينها إنا رأي قودة أما وح أي كقبان سيدة يو أركان
aan weydiino waxaan ku jawaabeen sida kan maxay aan barnaamijka faaliyaha qaranka ee waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan aan wax badan ka bedelay aan dalka Soomaaliya ayuu laga hadlayo in horumarka dalka dib u dhaca meelaha dib u dhiska u baahan wadooyinka la dhisay aan faaliyaha qaranka aan run ahaantii bulshada Soomaaliyeed wax badan oo ka dadan la ayuu indhaha ugu kala qaaday soo dhaweeyayna waan taageersana faaliyaha qaranka wax fiican oo lagu farxay aan soo diseen waa ku meesay ما حد ما حسنت معناه ما حد إسلي هذا إن لو كرديو معناه فكرة ده وح ما لو كردينا وح ما لقدي ما أسا وحد دم على كجر ما فكرة ده ذي كجرت ما شاء الله أنت أنا مخبرتنا وكتاعير سنة وحد إلى إن لصيب بدن إلى برنامج تاس أو خيب بدن أو سرقة لقدي سبورت كان صدر أوه هذا وما سنت ما دام أتعرف أنت فلان دي سبورتس كا سبورتس كتعيسة صح برنامجك حوار لا واحد حد ما هو شو أودين إن سيد اللابسين أو كتير عن أكتر بكتير أو ضحك دمير أي جلان أو دولة ده جلان فيه وجلان إنه بشكتير أو حقيقة ده شعب كدجن مجال ده مقدس وحي نوش جن إنه يفعل عقرن كأي كفاءة دستين كان هلا نحب بدن آمين معه عبد الله waxaa dhacday in hotel jibo horta meeshiisa jooga maguurin laakiin waa la dabdakhray waa la baabii qorsagaara loo qabti waa la kaji jilib ee xusna laga badii usna diiga ka baxooyaa ka badii aad degan leh hotel jibo dad waa degan yahay dib malahan haddana lo ocean aad degan lo ah waxay ka imaayay magaalada geeskeed نمبر فرق ما يبابورت واسك إلى ليه ذب كيسو مري سما فرام مركز جو وجوخس إذا مركز سما فرام شد وسبع يس وصعبته هتل جبة يتجي والرائع لقطة هتل جبة ما يقدر ذبق وايد حديد كان شناد أي دقن تاي كان أفراد بقها كيس بي ما كده مس بي هدي السلام عطاوك جيس إن جبة إن أي لا دقن تاي وحينو هايا وريه هنا علي هيران علي هيران ما أقول له الله مسرع يشكب شكب خلاص في مسلا تجي علي هيران كسو دواو بربر كان عاد أركيسان و هوتيل جوبا و أهانجري هوتيل ذو أوميسان دالك سوماليا و أي كفان جرتي و ساردا دالحيسكا مددي دغالة سوكاية أيكا دلاحان دالكين سامركاسين و هل و حيو نقطي هالكاسي إر إي كنو لادان لو آدو فربادان تاسو أي ساحرايان دابخ سارة أي هوتيلكا aan hal odaasi ayaa waxay aan ka noqdeen dhamaan magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafada Shangari hotelku ku yaalo aanasi ayaa waxa loo baashay aanaha Juba mid kamid ah dadka degan hotelka Juba ayaa waxa ay nu weydiinay loodaasi halka ay ku dambeysay iminka waxa uu ku jawaabay waxa way dalifal baa iska timid iyo hadda waxna waa joogan oo ilaa iyo hadda waa joogan waxna waxay jiraan baadiyo waxna waa naga baabeen heeladaasi hotel Juba degnayd ee aanahooda loo yaqaan aanaha Juba maxay kaga duwanaayeen looda kale waxay kaga duwanaayeen ma ahayn aanaha oo dadka ay sida xun u qaldan u isticmaalaan ilaahay diintiisa oo isaga la ka ahayn sida ay ilaahay u keen iyaga ayaa dadka loo siin jiray wax maalagtay lagu jiri jiray ama lagu yacni farsamay jiray ama jiraa marka loogu wixii deganeed dabaqa sagaalaad ama aan ka arki jiray mar anoo jidka maray ayadoo maaratay kasoo taageysa dhuunta marka hadarkan loodi xaqii ku dumaysay in meesha saaran maya hadda waxa waaye waxa dalata dowlad markaas waxay ahayd hoobiya socday markaas ee dadan ayaa shubka loo geliyay si ay leedahay u badbaad sidaas ayaa loo geliyay halkani waa hotel Juba oo dakhli aad u fara badan ugu soo xaro jiray dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre iminkana ka muuqdo burbur aad iyo aad u ballaaran markaas oo ay degan yihiin dad بركة عيالة على حسن هذا العليلان فاليا قرنكا هوتيل جبا مقال هذا مقدشو عبد الخني